xalay saqdi dhexe ayaa baska sabriin oo ka soo baxay magaalada Wajeer kuna sii jeeda caasimadda Nairobi ku qallibmay agagaarka tuulada Bangalo oo magaalada Garissa 50 kiiloomitir kaga beegan dhinaca koonfur galbeed kadib markii ay isku dhaceen baska iyo gaari kuwa xamuulka qaada ah, waxaana halkaa ku nafwaayay 10 qof oo 4 ay caruur yihiin, iyadoo dhaawacna uu yahay 30 ruux, waxaana meydkii iyo dhaawiciiba la keenay cisbitaalka guud ee magaaladan Garissa. Sida uu saxaafadda u sheegay madaxa kalkaaliyaasha cisbitaalka guud ee Garissa, Xasan Cabdulaahi Axmed. cisbitaalka guud ee Garissa oo dhakhaatiirtii ay shaqo joojin ku maqan yihiin ayaa saakay la ciirciiraya dhaawacyo badan, iyadoo in badan oo dhaawacaasi ka mid ah loo daabulay cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ee loo yaqaan private hospitals, waxaana dadka qaar ay ka cabanayaan in dhaawacoodii aan waxba laga qaban ilaa iyo waqtigan. Wiilan habeen ruu ahay oo baas ku jiray oo xalay isagana accident ku soo dhacay, markaani waxaan u maaday wiilkii oo weli outpatient-ka lagu hayo, dhaawacan ay fara badan yihiin, tiro 30 way gaarayaan, wax dhakhtar uu joogana malo, hata wax stress art waa laasinna. Walaa dib weyn baa lagu qabay isbitaalka Garissa. Dowladdina saan oo dhaantaa fiican. Wixii dhintay waaba dhintay, dadkii nool oo wax daawo loo laasan yahay, wax fiiri loo laasan yahay. Waa meesha ku hayna banaanka neyto. Marka hadda maxaa idin programa? Waxaan programka lama haysana, marka waxaan ka baryayna haddana balanayna wixii ruuxa awoodin dadka qofkiisa meesha kala baxo isbitaalaha Nairobi ama Kijabe meelahaas aan u qaadan rabnaa. Taasaa go'aankanaga. Madaxa dowlad goboleedkan Garissa Mudane Cali Buna uu qoranaya ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray dadkii laga geeriyooday iyo kuwii ay dadkoodu ku dhaawacmeen shilkaasi, wuxuuna intii dhimatay Ilaahay uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo kuwa dhaawaca soo gaarayna Ilaahay caafiyo. Wallaahi waa arrin aad u xanuun badan. Dadkan u qallimay gaariga, waxaana u tacsiyeynaya dadka laga dhintay, kuwii samar Allaha siiyo, kuwii hadii meesha ku dhaawacmeenna waa Ilaahay ha u gargaaro. Oo maantay bal isbitaalkaasna waan ogahay dhibaatadiisa aad bay iskaga badan tahay, oo maanta meel dad qaadi karta ma aha. Marka waxaan u rajaynayaa bal inay dadkaas iskugu tago. Ana hadda magaalada waan ka maqanahay oo hadda ma joogi oo safar baan jiraa. Marka waxaan rabi lahaa dalwasha meesha joogo, anigana waan la soqabi iskugu tago oo rafikaada si lagu daawan lahaa in lagu talagalo xadidintayna xabaar unba nala siman in si fiican lagu xabaaro dadkii laga dhintayna samar Allah xafiyo.